assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorkaroon oo xilligan halkan aan idinkula wadaagi doono. Jabhada xoreynta dhulka oromada OLA oo ciidamo aad u fara badan tababar usoo xirtay, dagaal xoogan oo weli ka soconayo gobolka Wollo, duqeymo xoogan oo dhowkii maalintii u dambeeyay ka soconayo gobolka Tigreega. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga, haddaba maxaa ay ka wada hadleen kulankoodii goonida ahaa? Golaha xuquuqda insaanka ee qaramada midoobay ayaa waxa ay ka arrinsadeen xaaladda dalka Itoobiya, haddaba maxaa ka soo baxay? Dowladda Itoobiya miyay aqbali doontaa go'aannadaas? Halkan ayaa idinku faahfaahin doonaa qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan, daawadayaal kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno qodobkeena ugu horeeya ee maanta, ayaa waxa uu noqonaya jabhada Oromiya ayaa waxa ay soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo gaarayo kumanaan, ayna ku sheegtay in ay dagaalka qayb ka yihiin, isla markaasina ay yihiin dhalinyaradani kuwii u dagaali lahaa inay xoreeyaan gobolka Oromiya oo haatan ay ka tirinayso xukuumadda Abiy Ahmed iyo weliba maamulka deegaanka. Afhayeenka u hadlay jabhada Wadaa Tarbi ayaa waxa uu sheegay in ciidamadani ay doorkii doodii u dambeeyay ay qaadanayeen tababarka noocyadiisa kala duwan, isla markaasina hadda la qalabeeyay ee dagaalkana qayb ka noqon doona. Waxa uu sii raaciyay in dagaalka ay sii wadi doonaan tan iyo ilaa ay dhulka oromada ay ka xoreen doona. Jabhadani ayaa waxa ay dagaal kula jirtaa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba maamulka deegaanka Oromiya oo isgarabsanayo. Inta badan jabhadani ayaa waxa ay sheegtay inay guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalka, halka inta badan dowladda federaalka Itoobiya aysan ka hadlin sheegashada ah jabhadani in dhul ballaaran ay qabsatay, isla markaasina ay shaaku u riyaaqsan yihiin in jabhadani ay joogto ama ay ka arrimiso dhulkooda. Inta badan shacabka deegaanka Oromiya qayb ka mid ah ayaa jabhadani aad u taageersan, isla markaasina kusoo dhaweeyo magaalooyinkooda waaweyn iyo weliba tuulooyinka iyo degmooyinka marka ay gacanta ay ku dhigaan, balse maamulka deegaanka ayaa inta badan waxa uu ku eedeeyaa jabhadani inay geysato tacadiya bini'aadnimo, kuwaasi oo u geysato dadka deegaanka, isla markaasina ay ka dhan ka tahay xuquuqda aadamaha ay dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin kufsi iyo jirdil iyo dil caadiye, intaba ay u geysato haweenka, caruurta iyo weliba dadka waayeelka, balse jabhadani ayaa inta badan arrimahaas iska fogeyso. Waxa ayna ku eedeysaa ciidamada dowladda Itoobiya militariga inay arrimahaasi iyo kuwa ka mida ay sameeyaan iyaguna ay yihiin dad xaq u dirira, isla markaasina aysan ka suurta gelinin in arrimahaasi iyo wax u dhow in ay ku dhaqaaqaan. Dagaalo xoogan ayaa waxa ay weli ay ka soconayaan gobolka Wollo, halkaasi oo la wada ogaa ama aan la socono doorkii beri u dambeeyay inay dagaalo faraha looga gubtay inay ka socdeen. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya militariga ayaa waxa ay sheegteen inay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka, isla markaasina ay qabsadeen magaalooyin waaweyn, kuwaasi oo ah istaraatiiji, waxaana ugu horreeya magaalada Wargeysa, Dibso, Kirana, Mirsa iyo weliba magaalooyin kale oo fara badan oo ku teedsan oo ama ka mid ah gobolka Wollo ee deegaanka Ahmarada. Waxa ay sheegeen in ciidamadii Tigreega ee halkaasi gacanta ku hayay muddooyinkii u dambeeyay inay iskaga carareen, isla markaasina ay dowladda federaalka Itoobiya ay xoog soo saartay cudud militarina ay kaga muqaynaysay inay ka saarto magaalooyinkaasi. Doorkii bari u dambeeyay ayaa waxaa halkaasi ka socday dagaal aad u kharaar oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada gudoodsan ee TDF-ta. Ciidamada TDF-ta ayaa hadda waxaa laga dareemayaa kala hamayaaq iyaga oo weliba ay ku kala go'an yihiin jihooyin kala duwan, balse TDF-ta ayaa hadda waxa ay xoogga ay saareysaa dagaalka inay ciidamadeedii ay mideyso, isla markaasina ay dhanka Suudaan ay xoogga ay saarto si ciidamada ka jira dhulka Suudaan iyo kuwa halkaasi ku xayiran ay u suurta gasho inay gudaha u soo galaan dalka Itoobiya. Inta badan ciidamada TDF-ta ayaa waxa ay ku kala xayiran yihiin qayb ka mid ah gobolka Ahmarada iyo weliba dhanka Suudaan oo weliba waqooyiga ayay ku kala xayiran yihiin dhibaato badan halkaasi ay ka soo wajahday, maadaama ciidamadani aysan isku gurman karin oo u kala dhaxeeyo ciidamada militariga Itoobiya oo aad u hubeysan, isla markaasina adeegsanaya taangiyada iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca.
انت بدن TDF تا ايا حدا وحا اي سمينيسا نفل عاري تاسي او اي دونيسو ان اي دولكا كمقن اما با اي ايضا مدايدا سيبو دا جرعه حل مر اي دولان اي او قادي كران اي ناسكو اي مادان بي دونيان ان كستو اي سانسور تقل او هينو عيدا مدى ملتريجا اي او دحيان حدا ميل هلا شيقيو sheegashada ah dawladda in dulkan ballaaran ee hadda aan ka sheekeynay ee wargeysa ay ka mid tahay Libya iyo Libso Grana iyo Marsi ay qabsadeen ayaa ilaa hadda waxaan ka hadlin maamulka Tigreega oo aan wax wara ka soo saarin in magaalooyinkaas iyaga laga gacan murwajiyay dhanka kale waxa iyadana duqeyma aad u xoogan ay ka soconayaan ee waliba diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn ee saddex maalmo u dambeeyay xiriir ah ay u duqeynayaan ama duqeymo uga filinayaan Alamata oo ka tirsan gobolka Tigreega halkaas oo dawladda federaalka Ethiopia ay sheegtay inay ku burburisay sanad military iyo waliba agab military oo halkaas lagu keydinayay duqeymaha shalay ka dhacay Alamata ayaa waxaa la sheegay inay ka dhasheen khasaare badan kuwaasi oo waliba dadka shacabka uu soo gaaray inta badan duqeymaha ka dhacay gobolka Tigreega ayaa waxa ay maamulka Tigreega ay sheegan in inta badan khasaaraha ugu badan uu soo gaaro dadka shacabka balse dawladda iyo waliba maamulka halkaas ka arimiyo uusan wax dhibaato leh halkaas uusan ka soo gaarin hadii aynu eegno een shirkii shalay labada sugayay ee golaha xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay ayaa waxa ay fadhigooda gaarka ah ee shalay ay kaga hadleen xaaladda dalka Ethiopia iyagoo waliba codeen u sameeyay in baaritaan caalami ah lagu sameeyo xaaladaha ka jira gudaha dalka Ethiopia 21 dowlad ayaa waxa ay codeeyeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo halka 15 ay diiday halka 11 kamidna ay ka aamuseen inta badan dawladda Ethiopia ayaa arintan ka soo hor jeesatay wali wasaaradeeda arrimaha dibadda ayaa markiba qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in aysan aqbali doonin isla markaasina dawladda Ethiopia aysan raali ka ahayn fadhigaasi isla markaasina ay golaha dagaha ka fureysteen codsigii ay soo jeedinaysay dawladda Ethiopia ina jiri doonin wax een baaritaan madax bannaan oo halkaasi laga sameyn doono wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay tiri waxaan soo jeedinay codsi ahaa in arintani aan lagu dhaqaaqin balse dawladda anaga colnala ah ayaa waxa ay sameeyeen dagaal ka fureysteen isla markaasina waxa ay sameeyeen cod bixin iyaga u gooni ah taasi oo inaga wax sameyn ah inaba hayraatay nagu yeelan doonin Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed waxa uu la kulmay madaxweynaha Turkiga Tayyip Recep Erdogan shirkaasi oo ka dhacay Istanbul Turkiga ayaa waxa ay yeesheen kulan gooni ah waliba Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa waxa uu la kulmay Tayyip Recep Erdogan isagoo waliba ka qayb galay shirka madaxeedka saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika ee ka dhacay Istanbul shirkan ayaa waxaa la yiri shir doodyadii ay ku kulmeen Erdogan iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa waxa iska xaal qoreysteen baa la yiri xaaladaha guud ee ka jira gudaha dalka Ethiopia iyo waliba sida hadda xaaladu ay u sii xumaanayso waxaan la wada soconaa kulankii kan ka horeeyay ee Abiy Ahmed uu ku tagay dalka Turkiga in uu ku soo weydiistay in saarad military Turkiga uu kaga caawiyo taasi oo keentay in Turkiga markii hadda si la sheegay diyaaradiisa ay soo galeen dagaalka in wax badan ee dalku iska bedelay isla markaasina TDF ta dul aad u ballaaran ay iskaga baxeen balse kulankii wali waa socdaa Afrika iyo waliba Turkiga waa ay shirayaan Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed qayb ayuu ka yahay kulankaasi dawadayaal waxaan taasi aan ku soo koobinaa barnaamijkii koobnaa ee aan ku dul mareenay xaaladaha guud ee dalka Ethiopia intan war ka mid kaxo kulminada ee bay waxa kaga tagayaan nabad gelyo